السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. جنرال محمود وجنرال كيبت بادي دولدي مدحوين دانيال أرب موي مدحوينيه هوري ودنك كيريا وحكي سله كجر تبو قراد راع تاريخ صوماليات او قري امباسادور حسين علي دعالي اويل سفير كي صوماليا افدي جري دلالك يوغاندا يا كينيا قرمدن حيسا علي امباسادور اويل وحاو كغو رميا جنرال صوماليات او كتر سنة دولدي كينيا او بدبادي دولدي مدحوين دانيال أرب موي قصداس وحاو كبلا بيا سيدتن جنرال محمود وحانو اسبراني اساو او درجدي سو كورنيل تهي مدح ايو كاها دوكسيغ سراكيش ايلانت اي مغالد نكورو سوماليدو كوچر تعيدن كا كينيا اساق ايو او درج سرييي تار كور اح اما بقر سودي اح ايو مقدشو لأيو صدري ايو لي امباستور اول تار كنو حركيس وحا او حاسدن حريد لسامي كورنيل محمود كو قنعي انو كسو قوستو عيدن كا كينيا او او حمري مادو انتاس ايو تار كلايو سو شاقي دور مالموت ايو قادة اينان هلو تلافن كا كورنيل محمود waxaa jiray sirkaal Soomaaliyeed Corneel Aadan Gabyo oo hore uga goostay ciidanka Kenya oo xamirtigay wuxuu madax ka noqday xerada caanka ah ee xalane mar dambana wuxuu noqday wasiirka gaashaandhiga waxaan Corneel Maxamuud ugu tagay magaalada Nakuru fariintii la isoo faray ayaan u sheegay muddo 5 daqiiqadood ah ayuu aamusnaa waxa wajigiisa iiga muuqatay geesinimo iyo isku kalsooni buuxda wuxuu igu yiri dan jiray waad salaaman tahay waxaad iga gaarsiisay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo dawladdiisa in ay joojiyaan siyaasadan aan aqliga ku dhisnayn ee ugu yeedhiisan saraakiisha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya saraakiisha Soomaaliyeed ee ku nool dalalka dibadda Kenya iyo Ethiopia waxaan ahay sirkaal ka tirsan ciidanka lugta amaba inventory-ga ilmi amaba khibrad gaar ah oo aan leeyahay oo waxtar idin noqon karta ma aqaano kun iyo dheeraad korneyl ah ayaad leedihiin oo ciidanka lugta ah aniga iima baahnidin halkan waxaan oday u ahay Soomaalida ku jirta ciidanka ki dalacad la dhaafiyo ki la xiro ki dulmi tirsanaya waxaan kala hadlaa saraakiisha u talisa iyo hadii loo baahdo taliska guud askar cusub marka la qorayo waxa loo qaybiyaa gobolada dalka waxaan daba galaa oo aan hubiyaa inuu gobolka Soomaalidu helo tiradii u qoondaysnayd faraha ka qaada oo daaya saraakiisha jooga dalka Kenya iyo Ethiopia faraha ka qaada oo daaya saraakiisha jooga dalalka Kenya iyo Ethiopia Soomaali ayaa dalalkaasi ku nool waxtar iyo badbaado ay u yihiin Soomaalida ku dhaqan dalalkaasi dan jiray waxaan ka codsanayaa in aad fariinteeda talo soo jeedinta ah gaarsiisid madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxaan jawaabtay Corneel Maxamuud u gudbiyay xamar aniga oo ugu diray taar qarsoodi ah taariikhda ayaa umar khaati furtay jeneraal Maxamuud marka laga shidaal qaato dhacdooyinkii dambe ee Kenya soo maray ee uu kaalinta weyn ku lahaa madaxweyne Daniel Arap Moi waqtigu uu ahaa madaxweyne ku xigeenka si istaba joog ah ayaan xafiiskiisa ugu la kulmi jiray waxa isu dhawaa safaarada iyo xafiiska madaxweyne ku xigeenka waan u lugayn jiray ugu yaraan hal saac ayaan wada fadhii jirnay wuxuu ii sheegi jiray in kalajiintu waa qabiilka madaxweyne Moi ay tahay Nilohamitic oo ay Soomaalida isxigeen wuxuu had iyo jeer ii sheegi jiray in beelaha kalajiinta Soomaalida Masayga Turkaanada Samburka aanay heli doonin xuquuqda ay mudan yihiin ilaa iyo inta uu dalka Kenya madaxweyne ka noqonayo bishii August sanadkii 1987 waxa geeriyooday madaxweynihii wadanka Kenya Jomo Kenyatta Daniel Arap Moi ayaa noqday madaxweynihii labaad ee dalka Kenya wuxuu isbeddel ku sameeyay taliyayaasha ciidamada jagada taliyaha guud wuxuu u dhaafay General Mulingi oo uu magacaabay madaxweynihii hore Jomo Kenyatta wuxuu ka soo jeeday qabiilka Kambada wuxuu taliyaha militariga u magacaabay General John Sawe oo ka soo jeeday qabiilka Kalenjinta beesha madaxweyne Moi taliye ku xigeenkana waxa uu u magacaabay General Maxamuud bishii August labadeedii sanadkii 1988 ayaa la isku dayay in inqilaab xukunka lagaga tuuro madaxweyne Daniel Arap Moi inqilaabka waxa garwadeen ka ahaa saraakiil u badan ciidanka cirka waxay filayeen in ciidamada kalena ku soo biiri doonaan markay dhowr maalmood xukunka gacanta ku hayaan qorshuhu waxa uu ahaa in ay madaxtooyada iyo xirada weyn ee ciidanka duubcasta diyaarada ku duqeyaan oo dhulka la simaan duubcastu waa ciidanka madaxtooyada wuxuu ahaa ciidan aad u hubaysan tababar fiican leh oo loogu talagalay in ay caabiyi karaan hadii mustaqbalka militarigu inqilaab isku dayo waqtigaasi waxa caado noqotay inuu dalalka Afrika intooda badan militarigu xukunka la wareego waxa hubaal ah inuu inqilaabkan Kenya ka dhacay guuleysan lahaa hadii aanu jeneraal Maxamuud ka horiban labadii sirkaal ee ku horreeyay jeneraal Mulingi taliyihii guud iyo General Sawe taliyihii militariga labadooduba way dhunteen naftooda ayay u baqeen iyaga oo aan ogeyn inta ay leegtahay taageerada ay saraakiisha inqilaabku ka haystaan ciidamada kale ee qalabka sida General Maxamuud wuxuu isku dayay inuu telefoon kula xiriiro General Mulingi iyo General Sawe waana ka qaban waayeen telefoonkii madaxweyne Daniel Arap Moi wuxuu ka maqnaa Nairobi wuxuu ku sugnaa beertiisa Kabarak ee ku taala duleedka magaalada Nakuru wuxuu isu diyaariyay inuu u baxsado dalka Uganda
جنرال محمود اسم اوران هدي لبدي سركال اي كاسري اي ايغو بقعمها كلابتين انقلابك اذيقونا قعمها كلابو او حلقار اح حيسك سارين تلابك يسيني ملي او خطرتي دحن بارسان ايو كوكعي مهماه انجريسيا اي احايد هي هو دارس ونس قفك كودعلي هيو قوليستا حرمي لتري او كتالا حافدة هنينغام ايو كو الرصدي إلا يصدح بقول او عسكري او كسو تشيد قبيلوين كالصومالي مساي كلانشين سنبركا اي تركانا ذا سراكيش انقلابك اذا عدي كينيا اي فويس اوف كينيا اي قبصدين اذا عدى اي ددوينها كينيا او غشيغين ان اي دولدي مدحوين موي افكنبيين حكم كي دالكنا اللوريغين مالي نمادي دنبنا سيدي اي راديها او غهدليين ايغا او ددوينها كعود سنية اني سبوح دو اتاقيران انقلابك نوريا احاو عان احاو لورنجري ليناردو مامبو اي كخصبين ان وركو دا تبيو waxa maalintaas Nairobi ka dhacay bilal qaysi xad dhaaf ah waxa la boobay tukaanadii hindidu lahayd oo aan shay lagaga tagin iyo tukaanadii kale ee ay ajnabigu lahaayeen iyo kuwa ganacsatada waaweyn ee afrikaanku lahaayeen asr markii la gaaray magaalada Nairobi dhamaantid way haweenaysay waxay saraakiisha inqilaabka damacsanaayeen inay maalin labaadka diyaaradu ku garaacaan madaxtooyada iyo xirada ciidanka GSU ga ee u xilsaarnaa ilaalinta madaxweynaha iyo madaxtooyada fargelintii general maxamuud ayaa waxba kama jiraan ka dhigtay qorshahaasi ay damacsanaayeen maalin labaadka isla habeenkaasi ayuu jeneraal maxamuud oo 300 oo askari wataa u kacay xaruntii idaacadda Kenya ee Voice of Kenya isaga iyo askartii waxay gashanaayeen tuutaha militaryga wax darajo ahina kama muuqan jeneraal maxamuud iyo askartu wati wadada ay ka bilaabeen sawaxan ah inay taageersan yihiin inqilaabka iyagoo gacanta sare u lulaya askartii inqilaabka ee idaacadda qabsatay ayaa u qaatay in ay yihiin ciidan ku soo biiray albaabkii weynaa ee idaacadda ayay ka fureen askarta qabsatay idaacadda sidumeeyay ay ahaayeen ciidankii jeneraal maxamuud wati markii gudaha galeen barasaas ay ku bilaabeen askartii inqilaabka ee idaacadda ku sugnaa ciidankii jeneraal maxamuud ayaa la wareegay gacan ku hayntii idaacadda askartii inqilaabka ee idaacadda gacanta ku haysay waxay noqdeen kuwa inta badan ay dileen iyo in isdiibtay jeneraal maxamuud iyo askartii waxay u kaceen xerada militaryga ee ku taala xaafada Langata ee u dhow madaarka diyaaradaha yaryar ee la yiraahdo Wilson Airport xeradaasi waxa shir ku lahaa saraakiisha xirada waxay ka arinsanayeen sidii ay taageero ugu fidin lahaayeen inqilaabka shirku wuxuu ka socday miiska saraakiisha askartii maxamuud watay ayaa si lama filaan ah ugu galay halkii saraakiishu ku shirayeen rasaas ay ku fureen waxa la ii sheegay in saraakiishii intooda badani halkaasii ku nafwaayeen jeneraal maxamuud intuu hawlgalkaasi ku guda jiray madaxweyne Moy baabuurtiisa ayaa shidaalka lagu shubayay si uu ugu baxsado Uganda labadii sarkaal ee jeneraal maxamuud ka sareeyay wax war ah laga mahayo jeneraal maxamuud ayaa idaacadda ka hadlay dadweynahana u sheegay inuu inqilaabkii la isku dayay fashilmay saraakiisha inqilaabka dhigtayna dhamaantood la wada qabtay Daniel Arap Moyna uu dalka madaxweyne ka yahay jeneraal maxamuud ayaa taleefan u diray madaxweyne Moy si uu ugu sheego inuu inqilaabkii fashilmay kadibna ugu soo laabtay Nairobi madaxweyne Moy way ku adkaatay inuu rumaysto warbixinta jeneraal maxamuud wuxuu ka codsaday jeneraal maxamuud inuu ugu yimaado beertiisa Kabarak oo uu markaasii ku sugnaa halkaasina ay iska raacaan jeneraal maxamuud ayaa halkaasii ugu tagay oo ka soo kaxeeyay jeneraal maxamuud inqilaabka uu fashiliyay ka hor xaaladda Soomaalidu sidee ay ahayd ayuu yidhi ambassador Xuseen Cali Ducaale Awil markaan safiirka Kenya ahaa booqasho ayaan ku tagi jiray wasaaradaha kala duwan ee dowladda waxaan niyad jab igu noqon jirtay markaan arki waayo qof Soomaali ah oo ka dhex muuqda shaqaalaha wasaaradahaasi xataa karaani ama babariwale wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa barwale ka ahaa oday Soomaali ah inta badan wuxuu hor fadhii jiray xafiiska wasiirka arrimaha dibadda waxaan xasuustaa markuu i arko aniga oo ballan la leh wasiirka ayuu isaga oo farxad isaaqday igu soo ordi jiray oo si diiran islaami jiray ilaa iyo laba daqiiqo ayaan la tagnaan jiray oo aan wareysan jiray waxaan xasuustaa wasiirka arrimaha dibadda oo albaabka xafiiska taagan si uu ii soo dhaweeyo isaga oo la yaaban sida farxadda leh ee aanu isku wareysanayno ayuu igu odhan jiray ambassador take your time I know he's your kinsman safiir waqtigaaga qaado waan ogahay in aad toltihiin ciidii xoogan oo siyaasadeed ayaa saarnaa Soomaalida Kenya Kenya waxay 1963kii ka hoos baxday gumeysigii Ingiriiska waxa dalka madaxweyne ka noqday Jomo Kenyatta colaad gaar ah uma hayn Soomaalida ku nool dalka Kenya waxaan xasuustaa maalin aniga oo xafiiska la fadhiya in uu igu yiri mudane safiir waan jeclahay Soomaalida markii aan 1982kii ku sugnaa London dhaqaale ahaan aniga iyo afrikaanka kale ee gubnimada u halgamaynaaba waxaan caawin jiray badmaaxida Soomaaliyeed wada diiqsiin ah Soomaalidu dawladda Ingiriiska ayaa u sabab ahayd colaadda ka dhex ugantii Soomaalida iyo dawladda Kenya ee uu madaxweynaha ka ahaa Jomo Kenyatta